السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كل ونعكسن ميل البعض جوكتان هل كان ودنيا تواني فوكس ورواد برامج كان وانكوية قدونه ورال الحرير ودنك تركيكا وضبكا عن برامج كان كدو لستاقي دوننا وحا ونقون دونا مشارحي معارض كا ايه وقوعد كبادنا ايس بهايسيقا ودنيقا عن الهدي ومشارحي صدحادة وقوعد كبادنا ايس بهايسيقا ودنيقا سينا نوغن وحا وطاقاري مدحينا رجب داي بوردوغان شير جرايد ايو غور دوي تاقبتاي وحيابيه وكاهد لي ايو قابكا او طاقاري يسيدا يارين تاسو وقو عان تاي وحا وشيغي طاقاري ياشيسا ايان هالكن ايدين كوسو قد بين دونا وحا كالاتو ان هالكن كوسو قد بين دونا رجادا مدحوينا رجب داي بوردوغان ايو غرشياشا لوغا باهن يهي مادامو سينان اوغان طاقاري iyadana halkan ayaan ku eegi doonaa waxa kale oo aan soo qaadan doonaa in ay suurtagal tahay sida wararka qaar kood sheegayaan in xisbiga wadaniyintu ay kala jabi karaan oo isbahaysigii ATA ay ku midoobeen laga yaabo in sinan ogan xagan soo raaco gudoomiyaha xisbiga wadaniyintana laga yaabo inuu dhinaca kale ta raaco si kastaba ha ahaatee barnaamijkaas ayaan falanqeyna kooban ku sameyn doonaa muqaalkan saaxiibadiina la wadaaga waxaan ku bilaabaynaa marka koobaad sinan oogan iyo taageeradiisa musharaxa madaxweyne ee isbahaysiga ATA sinan oogan ayaa waxa uu ku dhawaaqay in uu taageeri doono madaxweynaha iyo gudoomiyaha xisbiga AK party Recep Tayyip Erdogan wareega labaad ee doorashada madaxtinimada ee waddanka Turkiga waxaan ka dalbanayaa codbixiyeyaashii noocday inay sidoo kale taageeraan mudane Recep Tayyip Erdogan ayuu yiri oogan سينان اوغان وهذا الكجيدي مغالدا انكاراح ايا وحاو شاقي ان دور وحكو اولا اي كاقاتين دورشادا ايا غوي هلايه بقول كيبا شان ديبيع اللابو سيدا وهذا الكاوديغي بقول كيبا عوضتكا وريقي كوباد دورشادا انكهل وكوا آد مهيم نوغو وحان جبيني حالا دي مهيم كاهايده اي لغو ابوري حزبيغا هج ديبي وحان كدقني ودنيين تا تركيغا waxaan ka qayb qaadanay in ay muuqato doorasho xoogan oo wadani ah oo ka dhacda Turkiga waxaan ka dhignay musharaxiintii u soo baxday wareega labaad in ay ku degdegayaan ama ina ku degdegaynin hadalkeena sidoo kale tan ay wax badan ay ka barteen sida ay tahayna waxa meesha ku jirto kale to inay ku dhaganaadaan waxyaabihi aan anagu soo gudbinay ama soo bandhignay oo manifestoyinkanaga ay qaar ka mid ah aqbalaan waxaan abuurnay wacyigelin ku saabsan mabaadiida aan la bedeli karin ee dastuuriga ah ee waddanka Turkiga iyo waliba fikradaha saxda ah ayuu yiri arintan magangeliyo doonka ee Turkiga waa arin laga yaabo inay mustaqbalka dalkeena ku yeelato dhibaatooyin kala duwan ama saameyn mid abni dhaqaale iyo mid bulsho intaba sidaasi darteed waxaanu ka wada hadalay in wax laga qabto arinta dhulgariirki waa arin degdeg ah oo ku saabsan amniga qaranka qoraalkayga wasaaradda musiibooyinka oo aanu muddo dheer soo jeedinaynay wali waa mid cusub halkiisina kasii socon doon siyaasadaha danta ku jiheysan ee dhaqaaleheena waa in dib u eegis lagu sameeyaa waa warkii uu soo saaray Sinan Oogan hadaba Sinan Oogan waxa uu kala hadlay madaxweynaha waddanka Turkiga sidaad u jeedaan afar qodob qodobka koowaad waxa uu yahay arinta qaxootiga oo in la celiyo ay wada go'aansadeen oo sida uu sheegay afar qodob ayaan kala hadlay buur Erdogan waxdano siyaasadeedo kale to on la galeen ma jirto waxaan u taageerayna 20kii sano la soo dhaafay dalkan waxa uu galiyay ayaan u taageeray ayuu yiri sidoo kale to waxa uu sheegay in qoladan mucaaradku aysan wax horumar ah haba yaraate 20kii sano ee Recep Tayyip Erdogan hoggaanka hayay waddanka joogen wax horumar ay sameeyeen oo san jirin kamaal Kılıçdaroğlu iyo waliba xisbiyadan kale ee bohoobay waxa uu sheegay taabadalkeeda inay bahdilaad kala qaybin iyo dhibaatooyin ahzaabta mucaaradka ay ka shaqeynayeen waxa uuna sheegay in ay ku qancin waayeen wax mabda' ah haba yaraatee si iyaga u taageero oo u raaco taas bedelkeedana uu hadda Erdogan taageerayo taageerayaashiisina ugu yarayo inay xisbiga AK iyo sidoo kale to Recep Tayyip Erdogan ay taageeraan afarta qodob waxaa koow ka ahaa arinta dib u celinta qaxootiga oo uu sheegay inay hadda qorshe fiican uu ka meel socdo dhinaca Turkiga ee Suuriya marka la fiiriyo dhinaca Turkiga dawladduna qorsheyaal kale leedahay madaxweynahaana ay iska afgarteen waxa uu sheegay arinta dhulgariirki iyadana in dawladdu ay tallaabooyin kala duwan ka qaaday arin musiibo dabiici ah ahayd sida uu xogo kala duwan ku helay madaxweynaha ay ka wada hadleen dawladdu ay qorsheyaal kale leedahay guriyo dadkii
booliska kuwa kale ay taageerayaan ayna ka shaqeynayaan dib u habayn dhinaca dhaqaalaha iyo siyaasadaha dibadda ayuu iyadana sheegay waxa uu si weyn u taageeray arinta horumarinta warshadaha hubka soo saare ee waddanka Turkiga oo uu sheegay in ay muhiim tahay arintaasi una ku garab taagan yahay madaxweynaha waxa kale oo uu ka hadlay arin markii hore taba loo ogaa in Erdogan isku mabda' ka yihiin kuna kala duwan yihiin hoggaanka mucaaradka ee Kemal taasi oo ahayd kooxda PKK oo si la mid ah sida uu Erdogan ugu arko koox argagixisa ayuu sinan ogaana ugu arkayay inay PKK yihiin koox argagixisa waana sababaha keenay in codad badan oo kooxdaas ay leedahay ay mucaaradku helaan wareegii koobaad ee doorashada ka dhacday waddanka Turkiga si kastaba haatee sinan ogaan waxa uu taageeray hadda Erdogan Erdogan waxa uu sii wadi doonaa ololihiisa doorashada waxa soo baxay durbaba soo jeedima kala duwo saacad uu kadib markii uu ku dhawaaqay arintan oo la xiriiray san Erdogan is dhiganin goobaha mucaaradka taageerayaashoodu ku yihiin ay dibad baxyo waaweyn ka qabtaan isagii sinan ogaan israacaan taageerayaasha uu la kasbo oo arinta ololaha kala shaqeeyo kagana dhabeeyo arintaas iyada madaxweyne Erdogan iyo xisbigiisana waxaa loogu yeerayaa oo dad badan ay soo jeedinayaan hays dhiganina sinan ogan yunan idin hoosaasinin codkiina kor u qaada ololaha kor u qaada arintuna halkeedii ha ka sii socoto waxaa kale oo iyadana la soo jeediyay oo meesha ku jirta in dhinacyada mucaarad sinan ogan mucaarad bay ahaayeen kolkii la fiiriyay markii hore to xisbigiisa laftiisu ama isbahaysigiisu uu qaybsami karo ATM ayna u qaybsami karaan gudoomiyaha xisbiga iyo isagu haduu Erdogan raacay waxa laga yaabaa gudoomiyaha xisbiga inuu dhinacan mucaaradka raaco taasina ay kala qaybiso codadka waxa kale oo jirta in sinan ogan iyo gudoomiyaha xisbigu ay saacadaha soo socda shir yeelan doonaan lana filayo shirkaas inay ka soo baxaan war wada jir ah oo sinan ogan uu isku dayo inuu ku qanciyo inay Erdogan wada taageeraan kan kale tan uu isku dayo in ay ama xagga wadaadaan ama ay dhaxdhaxaad arrintan ka noqdaan iyo waxaaba la mid ah lama oga waxa ka soo bixi doona laakiin waxaa jira cabsi ah inay kala qaybsami karaan qodobka kale oo aan eegayne aadka muhiimka oo ah waxa uu yahay Turkigu guul weyn ayuu gaaray mar hadii uu sinan ogan talaabadaasi qaaday wadamadii reer galbeedka salka ayay dhulka ku dhufteen reer Yurub salka ayay dhulka ku dhufteen Aasiya lafteeda iyo reer bariga kuwii ka soo horjeeday salka ayay dib ku dhufteen dib u gorasho ayayna sameeyeen wax hadda yaalana ma jiro oo ahayn in Erdogan la garab istaago oo la taageero sida ay falanqeyaasha qaarkood sheegayaan waxa kale oo iyadana jirta in ay jiraan dadaallo lagu doonayo kasbashada codad kale oo ka baxsan xitaa inta sinan ogan oo mucaaradkii xaggoodii la kasbanayo eedeymaha uu jeediyay sinan ogan Kılıçdaroğlu oglo iyo tiimkiisa waxaad moodaa in uu si weyn u weeraray Erdogan ay heelo weyn arintaas iyadii u noqonayso waxyaabihii ay ka midaysanayeen iyo mabaadiidii inay isla qaateen isagii Erdogan arintan ay ka wada shaqeyn doonaan kuwan waxa uu sheegay inuu san wax ay ku qanciyaan ay waayeen Erdogan waxa uu sheegay inuu ku qanciyay arimaha siyaasadda iyo waxyaabaha isku mabda' ka yihiin laakiin waxa uu sheegay in ay san jirin haba yaraatee wax u gaara oo ay ku heshiiyeen oo siyaasad iyo wax la mid ah waxaaba uu aadka u dhaleecay waxa ka mid ah baarlamaanka inay ka waayeen xubno muhiim ah una xisbiga Erdogan ku guuleystay baarlamaanka taasina ay ku tuneyso macna daridooda iyo inaysan dadka Turkidu xiiso badan iyo jacayl midna u haynin loona baahan yahay in arintaas iyada ah aan loo daymo la'aan tan iyo kulanti dambe aad mahadsantiin.